gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal oo maanta ka hor hadlayay mudanayaasha golaha shacabka ayaa si weyn kaga soo horjeestay qodobada qaar ee ka soo baxay shirki madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka oo wajigiisii koowaad uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Gudoomiye Mursal ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin nooca doorasho oo ay noqonayso doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka, ha yeeshee go'aan ka gaarista uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in la galo doorasho dadban iyada oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka oo dhigaya in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Qodobka kale ugu muhiimsan waxaasi oo dhan ka muhiimsan xilliga doorashada dadban 2016 la aaday waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddankan wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyay, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadaayo ma jirto. Qodobka kaloo aan rabno in aan isxasuusino, heykal dowladeed aan dhisan, baarlamaanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamaanka waa sharci dejin. Qodobka 47 ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan anaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteediya iskama laha. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa si kul u weeraray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad oo uu sheegay inuusan baarlamaanka ku matalin shirka wadatashiga Dhuusamareeb. Aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad xalay fajac ay nagu noqotay in gudoomiye ku-xigeenka labaad halkaasi uu aado. Weliba sawirada halkaasi ka muuqday markaa fiirisaan lama qabato annaga gudoomiyihii baarlamaanka in uu daba socdo xukuumadda gadaasheeda uu socdo. Taytalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarreynta hay-adaha dowladda waa la yaqaanaa, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka, gudoomiyaha golaha shacabka ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu uu aaday, waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanadan ugu degaynaa dowladnimadu waxay ku dhisan tahay brotokool, mar walba brotokoolkiina inaad ilaalisaan. Kuma qasbanid meel walba inaad fariisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka meel munaasab aan lahayn, brotokool aan lahayn markay ka soo muuqato, ihaanay nagu tahay. Waxaan leenahay waa ku celinaynaa annagana ma mathalay. Wixii la soo dhaafay waxaa muuqanayay ifafaallo muujinayay in si wada ogol ah loo wajaho nidaam doorashada la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliya, waxaase muuqanaya in weli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo hor leh, taasi oo u muuqata mid sii murjinaysa doorasho ka qabsoonta dalka oo weliba ku dhacda xilligeeda. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya khilaaf cusub oo soo kala dhex galay gudoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Zikriya Axmed Muuse, Shabelle TV, Muqdisho.